waxaan rabaa inaan idin sheego ugu horeen inaan idin hayno abaal weyn iyo bogaadin iyo ammaan shacabka Soomaaliyeed idinkaga timid guud ahaan sidaa si lamid ah madaxda si lamid ah ciyaartooyda iyo qof walba oo garoonka soo gaaray runtii meeshaan hay-adaha amniga waa dadaaleen garoonka inay maareeyaan taageerayaal dhan 65,000 oo qof meel ay isugu timaado mararka qaarkiisna ay ka badan tahay hool yar maahan saad ogtihiin garoomada caalamka marka la fiiriyo waxaan aaminsannahay boliiska caalamka inaad ka karti badan tihiin sababtoo ah garoomada caalamka garoon qaadkiisu yahay kan oo kale ama 65,000 ama 50,000 oo taageero waxa uu yaraan ilaalisaa boliis aan ka yareen 20,000 ilaa 25,000 idinkuna maanta inaad maanaj garaysaan idinkoo intaas tiro aada oga yar nambar aada u yar ah inaad maanaj garaysaan garoomadii loogu talagalay ay ilaalin jireen caalamka amnigii nabadda meeshaas ahayd inay ku ilaaliyaan 20,000 idinku maanta inaad ku ilaalinaysaan in aada u yar runtii waxa waaye karti iyo dadaal aada dheer tihiin ee kuwa asaagiin ah mar kale waa idinku bogaadinayna waa idinku ammaanaynaa waxaan rabaa ammaanta iyo bogaadinta shacabka idinkaaga imaanaysa ciyaartooyda iyo sidaas si lamid ah abaalkaas intaasba annagu mas-uuliyad ahaan wasaarad iyo xukuumad ahaan inta waa idiin haynaa hadduu ilaah yiraahdana koobka markuu inoo dhammaado munaasabadda jiri doonto dadka abaalmarinada lama abaalmarin doono dadka ugu mudan idinkaa nambarwanka ahaan doono hadduu ilaah yiraahdo dadaalka iyo juhdigaa ku bixiseen runtii waxaan aaminsanahay idinkoo shacabkiina u turaayo u dhimrinaayo inaad mar waliba aada la shaqaysaan aada si nabada xasilooni ku maamushaan haddana si nabada xasilooni ay guryahooda ugu laabtaan hool sahlan ma ahan hool aada u adag waaye mar kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo guud ahaan macalimiintiina saraakiishiina iyo dhammaan askarta idinkoo isku duuban sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan idinka codsano sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan idinka codsano codsi ka yimid bulshada qeybaheeda kala duwan waa runoo idinkoo aanan hubsidan inaad ummaddiina u dhimaysaan mararka qaabtiis laydin daqro laydin dhagaxyeeyo laydin dhibaateeyo haddana inaad dulqaad badan u muujisaan mar waliba waxaa la rabaa idinkaa mas-uuliyiinta ama mas-uuliyiinta amnigaas iyo badqabka dadkaasi idinkaa qaatay qaranka u dhaartay mas-uuliyiintaas culus ilaahayda la garabgalo annaguna abaal iyo ammaan waa idinkaga haynaa waxaan rabnaa marka hal yaroo tala yar inaan ku darno fariin yar oo idinkaga timid bulshada qeybeeda kala duwan runtii mesaj qurux badanaad dirteen dhinac kale kuwa yaroo waxaa jiro dadka in laga qabto u baahan sida ciyaalka yaroo foodada maxay toolee bulshada nambarka yarka ah kuwaas ayaga oo markaad qabanaysaanna waa in waa runo mararka qaarkiis in la kululeeyo wax meesha ku jiro waayo ninku tuuriyeenaayo in uu yaraan inaad kululeyso marka waxaa idinka rabnaa idinkuna xoogaa markaad kululeysaan inaad u dhimrisaan xoogaa ku dartaan gacanta inaad u jilcisaan xoogaa u caqli celisaan soo qabataan ku sintaan baabuurka shabaqlaha kadibna aad ku wareejisaan maxay tole saraakiisha ama hay-adaha amniga qeybaheeda kala duwan kadibna meesha uu lahaa ama waajibkiisa la marsiiyo xoogaa marka waxaan idinka rabnaa shaqadaas adag aad haysaan xoogaa yar inaad gacanta ku dartaan dhimrin bulshada inaad u dhimrisaan runtii abaal iyo ammaan inta waa idin haysaa laakiin in yaroo waxaa jirto bulshada in laga qabto u baahan idinkana ah qolada ka qabanayso marka idinkoo waajibkiina gudanaya qoladaasna waxaan rabnaa kulley ladiin fari maayo shaqadiin waa qurux badneed 9 cayaarooda soo dhacday si nabada inay isu yimaadeen dadyow mararka qaybtiis ka badan 65,000 oo taageero aada si nabada ku xasilisaan nabadna ku celisaan runtii hay-adaha amniga oo isku duuban guud ahaana iska laheyd abaalkaas iyo ammaantaas si gaarna idinka oo ah dadka shacabka ku dhex jiray sida gaarka oga dhex shaqaynaya waxaan idinka rabnaa marka meeshaas inaad ka sii wadaan u dhimrisaan inta yaroo dhiman si lamida waxaan rabaa macalimiinta ee ku soo dadaashay soo saartay ciidankan quruxda badan ee qaranka hoosha weyn u haya ayuuna inaan idhaahdo macalimiin waa mahadsantihiin
idinkuna insha Allah dadan aan ilaawi doono ma idin koobkan waa kii ugu horeeya hadda ee bulshada taalada isugu timaado annagu waxaan wadnaa dadaal qaybaha kala duwan ee garoonka inaan nooleeno wax badan shaqadu way sii socon doontaa waxaan rabnaa insha Allah sanadkan idinku markaa isbarataan bahda sportiska wixii ka dambeeya inaad idinku si gaar ah ula wareegtaan rabnaa hadduu la yaraado maalinba meel aan soo joognaa shalay waa uweeday waxaan maraynay garooman hub lagu ilaaliyo waxaan maraynay garoon askari hubaysan askaraan ahayn aan lagu aaminayn maantana waxaan maraynaa hay-adaha amniga guud ahaan dadaalkay sameeyeen iyo gaar ahaan idinka iyo inta ku qoran garoonka dadaalada amniga aad samayseen inaan maanta kalsooni halkan ku joogno annagu iyo mas-uuliyiinta guud ahaan ee halkan timaado askartooda ay meelihii loogu talagalay ku soo reebaan ku kalsoonaadaan idinka gaashaanka iyo budadka aan wadaan inay ku kalsoonaadaan halkan kalsooni ku fadhiyo wax sahlan maahan wax dheeldheel ku yimaada maahan waxay ku yimaadeen dhididkiina dadaalkiina ay kartidiin waxaan idin ka rabnaa meeshan sinaan ka sii wadiin waa mahadsantihiin waxaan rabnaa waqtiga shaqadaana joogaa shaqadiina sii wata asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu